daadad ka soo rogmaday togagga dhex mara gobolka Bari iyo deegaanada hoos yimaada ayaa daadadkaasi waxa ay kula tageen 3 gaari, waxaana laga soo badbaadiyay dadkii sarnaa gaadiidkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan. Waxaa la hakiyay isu socodkii gaadiidka ee magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee Puntland maadaama togaggu ay marayaan biyo aad u fara badan. Haddaba qaar ka mid a dadkii laga soo badbaadiyay xalay roobabkaasi daadadka wata ee ka da'ay gobolka Bari ayaa u mahad celiyay maamulka iyo taliska qaybta. Keenay baan heshay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa naga dhacday baabuur, dad waa siganay. Waxaa noo soo gurmaday taliyihii qaybta, barasaabkii gobolka, guddoomiyihii. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka, iyagii xildhibaanadii, dhammaan askartii, dowladdii oo dhan aan cid ka maqnayn. Hambali aanu leenahay maasha allah, xilkay shalay u dhaarteen bay ka soo baxeen, iyo kii loo dhiibtay. Mahadna aad baan inoogu mahad celinaynaa. annagana ilaahay baana badbaadiyay alxamdulilah. Boostaan ka nimi magaalada koonaheeda u bixi lahayn qardho baran meelaha. Aad baan iyagana ugu mahadcelinaya. Gurmadku wuxuu ka mid yahay in qof la badbaadiyo, ilaahay baa badbaadada leh, laakiin waa aad bay muhiim u tahay. Annaga waxaan u taagnaan doonaa saacad walba iyo wakhti kastaba inaan ummadda u shaqayno, u badbaadinno, oo u gargaarro, oo saacad walba wixaan ku dhaanno aanu u nimaanno. ciidamaduna gaar ahaan waxay u ogma yihiinba inay dadka shacabka ah markii aafooyinku dhacaan in lagu badbaado. annaga saacaddayd noqotoba waan u tegaynaa. waxaanse leenahay amaamiirta aan bixino inay shacabku qaataan, inay qaataan baan leenahay. haddaydin qaadan khatartaasoo kale arkaysaanin. galabta waxaan idin sheegayaa wixii ugu horreeyey oo soo waca markaan baabuurta joojiyey wuxuu ahaa qof qaad walaabu ah. wuxuu yidhi adeero waa mari karaynaa, qaad baa qare ka digay. adeero waxaani dhibaataa jidhici ka dhah, waddankan dhib baa ka jira, roobkaasu waa la sheegay, wax kastaa iman kara. daqiiqado kama soo wareegin. markii la yidhi gaari bay la tageen, gaari labaad, gaari saddexaad. waxaan leeyahay ha la qaato amaamiirta magaalada, ha lagu sugnaado, yaan dadka la haligin. darawallada baabuurta waaweyn xamuulkaana yaa la rarin ilaa amar dambena laka helayo. gaari la rari karaa ma jiro. magaalada ha ku sugnaadeen, dadka yaan la haligin. baabuurta yaryar sidaas oo kale, qof xanuunsan oo dee isaga xanuun loo soo qaado oo jiran, waa baab kale weeye. wixii aan marsiin karo waa marsiinaynaa. tog meel hadduu yahay, meesha kale inaan baabuur soo taagno waa isku dayaynaa. laakiin waxaan leeyahay bifadlan, intaas roobku da'ayo haddeer, saadaashu waxay sheegaysaa inta hadda aanu meesha togno loo sheegayaa inay roobabku ka sii xoog weyihiin haddeer, say saadaashu sheegayso. marka waxaan leeyahay ilaa iyo amar dambe dadweynaha ha ku sugnaadeen magaalada, ha lagu sugnaado, yaan dadka la haligin. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa adeecaddan s b c iyo qoladaas, iyaguna aad bay u mahadsanyihin sababtoo xilligay noo yimaadeen. hadda midhaa iyaga volunteer ku shaqaynaya iyaga laftigood, waxaan leeyahay cali cabdiwaare ilaa khayra ku siiye, lacagta u sii badi shaqaalahaagii nimankaas. annaga aadaan kolley ugu hanweynahay sababtoo xilli kastaba inay nala socdaan ama shaqada qayb ka yihiin muhiim bay taraysaa. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaanka oo nagala jooga ee baarlamaanka, wuxuu arkayaa sida ay ummaddu ugu heelan tahay shaqadeeda iyo mas-uuliyadda ummadda naga saaran. waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, isagana hadda shicabkaaba mahadcelinta ku filan baan u malaynayaa. goortay oo soo magacaabay guddoomiye Abwaan oo dhallinyara oo saacadba la heli karo. aniga markii la sheegana haddii wax ila tahay haddii la mid baan ahay. 24 saac ee lasoo dhaafay roobkii ka da'ay gobollada Puntland ayaa sababay in deegaano ka mid ah gobolka Bari uu ku soo rogmado daadad xooggan, waxaana ilaa iyo haatan war laga haynin oo gobollada Bari ay ka mid yihiin kuwaasoo horay wadooyinkii soo gelaya gobolladaasi ay roobkii ka da'ay halkaasi ay gooyeen. Xasan Haykal Kalsan, TV Boosaaso.